suldaan cabdilaahi ismaaciil shukaan oo kamid ah salaadiinta dhaqanka puntland ayaa booqasho uu ku tegay magaalada gaalkacyo si aada ah oo diiran loogu soo dhaweeyay sida uu ku faahfaahinayo sayid cali taatiko oo warkan nooga soo diray halkaasi soo dhoweynta suldaanka beesha cali xijiijle maxamed nooleys ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyadoona munaasabaddan nagu soo dhoweynaya suldaan cabdulaahi ismaaciil shukaan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta suldaanka beesha cali xajiijleaigoocabaadir yuusuf waxaannu soo dhowayneynaa gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawayneynaa suldaankayaga cabdullaahi ismaaciil shukaan suldan soo dhawow magaaladaadiibaa timid dadkaagii baa u timid waxaan kaloo sheegaynaa annagu beesha cali xijiijile suldaanka yaga iyo isimka yaga aan dooranay muddo rubuc qarni ah iyagoo dadkayagii oo dhan u dhan yahay ooan u kala maqayn waxaanu xafladan u qabanay oo aanu ku soo dhoweyneynaa suldaankeyga cabdulaahi ismaaciil sukaan waxaan idiin sheegeynaa inaanu dibad iyo gudaba in aannu xafladdan u samaynay suldaankeyga oo muddo ku maqnaa caafimaad dibadda oo noo yimid suldan soo dhowow way ku baahan tahay gobolka gaalkacyo farxad bay noo tahay inaanu wada qaadanno fadhi oo aanu shir wada qaadanno aada noo timaaddo aad baan u danaynaynay xaaa kalena dib waan ugu shaekeysanaynaa waxaan meeshaan kusoo dhaweyneynaa anaoo ku hadlaya ururka dhallinyarada beesha cali xajijile gobolka mudug gaalkacyo waxaan soo dhoweyneynaa suldaan cabdullaahi yuusuf ismaaciil shukaan baan ku soo dhaweyneynaa waxau suldaan soo dhawow magaaladaadi baa timid eelkaagi baa u timid anigoo al salaad axmed maxamed halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa suldaanka iyaga cabdulaahi ismaaciil shukaan waa suldaankayaga qaaliga aha in badan nooga maqnaa dalka dubadiisa waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan suldaan soo dhowow ayaan kuleenahay tolkaagaqaaligaayaa u timid intaasi kadib waxaa munaasabada ka hadlay suldaan cabdulaahi ismaaciil shukaan isagoona ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey waxauuna si gaara mahadcelin ballaaran ugu jeediyey jaaliyadaha soomaaliyeeda gaar ahaan jaaliyadda beesha cali xaje jile maxamed nooleyse baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad ii soo dhoweyseen anigu alxamdu lilaah waan marti maahi dadkaygii baan u imi iyo dalkaygii haddana caafimaadkaygu waa fiican yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin insha allah xiriir wanaagsan baa idinka dhexeeya gobollada oo dhan xiriirkaasna inaad sii wadaan oo ku sii dadaashaan in badan waxaa la rabaa weliba dhallinyarada inay nabadgelyada ku dadaalaan inay maaragtay wadajirka ku dadaalaan inay lafahoodana waxu bartaan si waxbarashadaasu iyadoo anfacaysa adduuniya aakhiraba annaguna haddaannu odayaashii nahay waa dadaalaynaa aad iyo aad baan u dadaalaynaa waxaan si gaarah halka ugaga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadaha bannaanka ee cali xajiijle maxamed <muchamad> nooleys gaar ahaan jaaliyadaha u k iyo maraykanka iyo sacuudi caraabiya dhammaantood anigoo u mahad celinaya haddana labadaa waddan si gaara baan ugu mahad celinaynaa waxaana leeyahay halkaa ka sii wada aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin waana inai ku hambalyeynaynaa ina, waana inai ku hambalyeynayaa shakhsiyan anigu hawsha wanaagsan واضغبتين. سيد علي علنور سيد علي نور عبد السيد علي تاتكو سمالي كيبل تي في قال كعيو